kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda itoobiya oo heegan gelisay ciidamadeeda badda kadib heshiiskii dhex maray iyagiyo soomalilan dowladda soomaaliya oo wada qorsho ka dhana kadib taageero culus oo ay ka heshay wadamada caalamka iyo jamhuuriyadda somalilan oo go-aan la yaabla ka qaadata damaaciga koonfurta soomaaliya ee badda jamhuuriyadda somalilan wararkii ugu dambeeyey qorshayaal xasaasiya oo dhinacyadan ay isku dejiyeen iyo xogta la xiriirta taageeradda ae hesha somalilan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada kale waxaa qayb ka a doorashada madaxtinimo ee maamulka puntland oo saacada ay ka harsan yihiin oo la isku mari layahay iyo rijadii sacuid cabdulaahi deniya hanashada xilkaa oo hoos u dhacday xilli isbahaysiga cusub ay mar kale la wareegeen awoodda xildhibaanada iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo ka socda magaalada muqdisho iyo dowlada etiobiya iyo soomaaliya oo xiisadooda ay meel adag gaartay qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakadda dhuuxa wararka ee u diyaar garooba daawadayaal isku e soo naqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegeyno youtub dhuuxa subaskareeb ka saare janaalkeyna okay, heel yeah. cool. warar iyo warbixinno aynu goorkasa halkan baahintooda aynu ku gudbino markaan aynu ku bilowno dowladda itiobiya oo dhowaan la gashay heshiis caalamiya oo isafgarada jamhuuriyadda somalilan ayaa diyaarsatay awoodihii ciidan ee badda iyo kuwo militariya xilligan ku wajahan deegaanada ay qaranka heshiiska kula galeen ee labaatan kilomitr oo laga kiraynayo ciidanka badda ee dowlada itiobiya oo wa sii horreysaba la diyaariyey ayaa ahaa kuwo heegan u ah maadaaba damaaciga itiobiya iyo qorshaha ay shacab weynahaas ugu heli karta dekada waayihii dambe dadaal ku bixinaysa xukuumadda abiy axmed tilaabadan waxaa xaqiijiyay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo diblomaasiyiinta somalilan taas oo mar kale heegan u gasha xukuumadda abiy axmed helitaanka doo waadekeda ay muddada dheer raadinaysay walow xiisado adag oo siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin diyaargarowwa xukuumadda abiy axmed iyo ciidamada ay diyaarsatay etoobiya ayaa u muuqato mid ay kusoo wajahan yihiin xeebaha somalilan ay heshiiska kula gashay walow ayada laftigeeda ay su-aal culus dul saarantu ah maadaaba somalilan ay xusta xilliga ay ku dhawaaqda madax banaanida jamhuuriyadda somalilan inay tahay dowlad gaara etoobiya in loo saxiixaya dekedda halka ay itoobiyana xusta markii ay hesho dhulka laga kireynayo saldhigyo ay samaysata ay ku dhawaaqaysa dhankeeda aqoonsiga somalilan tani saacadihii lasoo dhaafay dooda waaweyn ayaa kasoo noqdo balse dad badan oo arimaha diblomaasiyadeed ee siyaasadeed falaqeeya ayaa qabo inay tahay mid heshiis laga gaari karo islamarkaanay itoobiya tanaasuli karta maadaaba ay danaynayso hilitaanka xeebta dhinkan xilligan culaysyada la saarayo diyaar garowa ciidamada badda ee etoobiya iyo damaacigooda ku aadan hilitaanka dekedaas oo aada u xoogeysta kadib heshiiska ay la galeen wax kabedelashada aqoonsiga somalilan ayaa u muuqda mid dhowaan hirgeli doono dhanka kale qaranka somalilan oo ka duulaya guud ahaanba xirashada xadka iyo xaduudihiisa iyo madax banaanida qaranka ayaa qaatay go-aano wax kuoola waaweyn taasoo horseed u noqoto inay jamhuuriyadda gula awaaweyn ka xaqiijiso arrimaha la xiriiro xiligan inay somalilan ay u madax banaanaato dhulkeeda jamhuuriyadda waxay taageero ka heshay wadamo badan oo qayb ay ka tahay jabuuti thaiwan iyo dowlado ay qayb ka tahay midowda afrika iyo egad dhinacyadaas ayaa xusay in loo baahan yahy in wada hadal degdega lagu dhammeeyo xiisada taagan islamarkaana aysan jirin go-aan keligee dowladda dhexe ay ku saxiixi karta heshiis ay ka maqan tahay somalilan ee badda quseeyo qorshaha i somalilan mar kale awoodaheeda ay kaga faa-iideysanayso iyo kheyraadka dalka si ay kaga bedelato fursado kale oo muhiim u ah bulshada somalilan iyo jilalka dambe ayaa noqota mid lagu booriyey xukuumadda muuse biihi cabdi taas oo ka dhigan mar kale in ay awood isugu geynayso hirgelinta heshiiskaas ku dhex maray addisababa bilowga bishan dowladda federaalk ee soomaaliya dhankeeda markaynuaadna waxaa xoogaystay awoodaha ay isku bidaysa inay joojisay heshiiskaas oo mar kale afka cida ugu darto waxayna taageero ka hesha dawlado waaweyn kuwaas oo beeniyay heshiiska somalilan iyo itiobiya addisababa ku dhex maray dowladda abiy axmed ayaa la saarayaa cadaadis xooggan waxayna xilligaan dawladda soomaaliya adeegsanaysaa dawlado ee cadow u aragta itiobiya oo masar ay qayb ka tahay si saldhig militeri looga siiyo goobta ay jamhuuriyadda u qorshaysay inay itiobiya deked ka hesho tani waa mid mar kale madax bannaanida iyo guud ee jamhuuriyadda faragelin toosa ku noqonayso kana dhalan karta cawaaqib xumo aan la mahadin sida madaxda qaranka ee xuseen sidaa daraadeedna go-aanada masiiriga ay jamhuuriyadda u madax bannaan tahay soddon iyo saddex sano ka hor aqoonsigii ay la midowda koonfurta ay dib ugor soo noqotay taasina ay tahay waxa ugu waaweyn ee heshiiska jamhuuriyadda u galaysa una aragta maslaxada bulshada reer somalilan waxyaabaha muhiim ku ah korna u qaadi kara kaabayaashooda dhaqaale xiisadaha geeska afrika ayaa aada u xoogeysta walaaca laga qaba dagaallo dhaca ayaa aada u weynaaday taasina waa midda mar kale xoojinaysa inay dowlado waaweyn ay ka soo hadlaan walow dhinka muqdisho ay badi u jarjeeraan si kastaba haatii heshiiskii dhex maray etoobiya iyo somalilan ayaa la filayaa inuu midro dhalo hadafka jamhuuriyaddana waa markii uu ku dhawaaqda dowladda etoobiya aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan in ay hesho dekedda kirada taasi waxaa muuqata haddii isan ku dhiiran xukuumadda abiy axmed in halbacaad lagu liso ay noqon doonto heshiiska iyo damaacigii ay ku doonaysay helitaanka deked oo haddii loo gacangeliya wax kasta laga filan karo si kastaba haatee jamhuuryadda somalilan ayaa guulo waaweyn oo taariikhiya maalmihii lasoo dhaafay soo hoysay oo qayb ay ka tahay heshiiskaas oo dadka ay ku tilmaameen mid wax weyn kusoo kordhin karo guud ahaanba loolanka hardanka lagu jira aqoonsi madax bannaani ee somalilan maadaama etiobiya ay qayb ka noqon doonto dowladaha waddamada caalamka qayb ka raadi doonta aqoonsiga somalilan si kastaba haatee diyaargarowga xooganayo etoobiya ay gashaya qorshaheeda la xiriira inay mar kale hesho dekeda ay muddo dheer raadinaysa maadaaba waddankaa tan iyo dagaalka iyo kiyilatariya dhex mara uu deked la-aan ahaa ayaa u muuqata mid ay caqabado badan ku gadaaman yihiin dowlada waaweyna mar kale ay xilligan taageero u muujiyeen koonfurta soomaaliya si kastaba haatee go-aanka jabuuti ay mar kale ku garab istaagtay dowladaha somalilan iyo sidoo kale etoobiya oo in wada hadal wax kasta lagu dhammeeyo ayaa u muuqda mid ay xalka iskugu dharo doonto awood ma jirto ay dowladda soomaaliya xeebaha somalilan sida ay dad badani qabaan ay dagaalkagu soo qaadi karto balse dowlado kale oo xilligan ka faa-iideysanaya ma aar gudasho ka rabay inay kula kacaan etoobiya ayaa la qabaa inay kaga faa-iideysan kartay inay u sixiixda saldhigyo militari oo qayb ay ka taha masar taas oo walaaca iyo cabsida laga qaba xaaladda taagan mar kale cirka kusii shareereyso si kastaba haatee khilaafka xooggan ee ka dhex taagan dowladda federaalkee soomaaliya itoobiya ayaa cirka isku shareeray taas oo marba marka ka dambeysa gaaraya meesha ugu xumayd sida muuqata somalilan waxay dadaal ku bixineysaa ka miro dhalinta hadafkeeda heshiisyada ay sixiday halka itiobiyana ay dooneysa in aynu mar cagta saarta baddacaas oo muhiimad gaara ula helitaankeeda qaybihii dhexe wararka shabakadda dhuuxa ayaad la socoteen boga nayoutub ku biir hel warar iyo warbixino ayna goorkasa baahintooda halkan ku anbaqaadno ka mid noqon saaxiibada ku xiran dhuuxa oo hel markasa tebinada joogtada ah ee la xiriira xog waa xaqiiq iyo xoga taagan kuna biir boga nayutub markaana garawe looldhanka doorashada madaxtinimo ee maamulka puntland oo saacada kooban ay ka harsan yihiin ayaa aada u xoogaysata taasoo marba marka ka dambeysa u muuqata inay luminayaan dhinacyo kalsooni badan qabay markii hore oo ah inay loo dooran karo madaxweynaha puntland ee shanta sane ee soo socoto tan iyo markii lagu dhawaaqay gudoonka golaha wakiilada dhinaca xukuumadda sicuid cabdulaahi deni ka yimid wax weyn ayaa isbedelay waxaana rajadii mucaaradka kor usoo noqotay walow muuqata isbahaysi inay xildhibaanada dhankeeda ay bilaabeen oo isbedel doona gobollada sanaa sool iyo sidoo kale bari ayaa u midoobay xilligan inay puntland ka dhacda isbedel xooggan ma muuqato rajadii saciid cabdulaahi deni uu mar kale ku hanan kara kursigaas maadaaba uu wajahayo dhinacyadii ugu badneed oo musharaxiin isku garabah oo isugu shubaya codadka saciid cabdulaahi deni waa uu diyaar garoobay wuxuuna xilligan mar kale uu wajahi doonaa loolankii ugu adkaa doorasho abad uu ka qayb galo ma jirto madaxweyne mar labaad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee maamulka puntland sanadyaashii ugu dambeeyey isagoo shan hore oo soo qabtay balse saciid cabdulaahi deni rajadiisa ayaa sarraysay maadaaba xildhibaano uu suuqa ka qorta oo dhanka s c ka yimid iyo kuwo gobolada kale uu ka dhacay ay u diyaarsan yihiin balse lala baxay saacadihii ugu dambeysay oo qayb ka noqday xildhibaanada mar kale loolamayo oo doonaya musharaxiinta inay dhaqaalo fara badan ka qaataan worinta akhbaaraadka shabakada xiligan dhuuxa waa naga intaawood ku mahadsan tahay daawashadaada mid lamid intay dib ka kulmi doono nabadgel